soo duugi jirnay anagoo magaalada. Waxaan naga barteen inaan soo duubno magaalada Muqdisho, laakiin maanta waxaan soo duubaynaa magaalada banaankeeda. Sida ay tahay, jibiga jibrawaad geedaha si u yaalaan, waxba jaajar ma arkaysid. Dadka waxaa arkay hawaa ma ka socoto, qof arkaysaa meeshaan waagan waxaa la jiray safaynta batroolka, laakiin hadda wax oo sumada oo ku taala ma leh. Waa geed yuhuud iyo meel kaaba laga qotay. Socodkeena waxaan kasoo bilaan safaynta batroolka ilaa iyo waxaan rabnaa inaan keeno meeshaan waa taas waaye fenti dalalka waaye waxaan dhan ujeedihood aa umalaysid. Waa taasa saasa kutaalaa waxaa duuba geedaa ka baxaayo. Buurkaas waa buurkii badda waayo gacan gashay walaalin ku qoobsay waatana jidkii waxaan kusoo dhacay hadda oo nacnaca kasoo baxayay. Saan u yaalaa wadada, wadada wadada caadi waayo, wadada laami ma aha. Hadeer waagi hore laami ahaa jirtay xilligii maxamed shaadbure, laakiin hadda waa laami waqtigaas kasoo wareegtay oo la dayactirin. Waa iska taqaana, waa iska baaba. Waxaan ku yidhaahdaa waa saas waay. Meeshaan warshad waay hadda laga furay, warshadda rinjiga la yidhaahda, alba fuji ka furatay warshadda rinjiga. Magaalada waa sii dhismaysaa, maalin maalin ka dambeysa waa isbedel. Deegaan ma noqon, laakiin wixii oo naxaaska sida qorxudhac oo kale camal hawaayo deegaan waayo. Ilaa hoos ilaa iyo qaxda iskaga qabsamayso saan ugu biyo u leeyahay maanta. Meeshaan oo kale hadda wax kana warshada ayadan laga rabaa, sida ii sheegay warshada olyada. Warshada olyada laga rabaa meeshaan oo kale. Dhulkan hadda waa kana saan uu weyn yahay, haddaa dhahda jiingad yara ka dhisana dadaa kugu hoosinaya. Meeshaan hadda waa lasoo dagaalay, intaan turki ku maqnayd meeshaan lasoo dagaalay.